daraasiin kale ee boolis ah ayaa xalay lagu daadguriyey tuulada diyaasbarood ee duleedka magaalada Pretoria oo maalmihii la soo dhaafay ay gelgeleen rabshado lagana cabsi qabo in rabshado dheeraada ay sii dhacaan. Arrintani ayaa waxay timid kadib markii nin Soomaali ah oo toogasho ku dilay laba nin oo u dhashay dalka Zimbabwe isla markaana dhaawacay ugu yaraan qof kale, waxayna tani dhalisay in la boobo ilaa 20 dukaan ay Soomaalida leedahay, ayna barakacaan dukaaman kale oo Soomaali iyo ajaanib kale leeyihiin, kuwaasi oo la xiray alaabihiina laga daldalay. Wararka ay Universal ka soo aruurisay dadka rabshadaha sameynaya iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxay sheegayaan in ninka Soomaaliga ee wax dilay lagu magacaabo Bishaar Isaaq oo nimanka toogtay kadib markay isku dayeen inay soo dhacaan dukaankiisa. Laakiin warka soo baxay wargeyska dalka ugu weyn ee Star ayaa lagu faafiyay in ragga la dilay ee ahaayeen kooxa muusishina oo bandhig faneed heesaha la dhex mariyay xaafadda iyagoo gaari ku soo rakibtay sameecada waaweyn kadibna soo hor dhigtay dukaanka Bishaar halkaasi oo ka dhashay muran ah iga wad muusigada iyo kaama wadayo. Sidoo kale waxay booliska xirxireen wax ka badan 50 qof oo boobka geystay, dhammaantoodna waa muwaadiniin u dhashay Koonfur Afrika, lamana oga sababta ay rabshadaha u sameeyeen mar haddii dadka la dilay aysan Koonfur Afrika u dhalan. Inkastoo rabshadahani iyo boobkani loo saariyay ninka Soomaaliga ee dilka geystay, haddana inta badan sabab la'aan ayaa la boobaa Soomaalida, xitaa mar haddii ay dadka banaanbaxyada dhigayaan ay ku banaanbaxayaan adeegyada dowladda aysan helin, sidaasi ay hore u dhacday todobaadkii hore kana dhacday tuulada Orange Farm ee duleedka magaalada Johannesburg, halkaasi oo la boobay ganacsiyo badan ee Soomaalida iyo ajaanib kale leeyihiin, isla markaana la qaatay hanti aad u fara badan. Dowladdu ilaa haatan way diidantahay inay qirato weerarada dhacaya inay yihiin kuwa ajaanib naciib ah, waxayna ku adkeysanayaan inay yihiin dambiyo caadi ah oo xiriir la lahayn takoor iyo cunfi u dhexeeya qoomiyado. Laakiin dadka deegaanka ayaa si cad warbaahinta ugu sheegaya in Soomaalida iyo ajaanibta aan halkan laga rabin, isla markaana ay tahay in dalkooda ay ku laabtaan sida ay ku qeybinayso gabadhani. Balse waxaa jira kuwo badan oo fuqaraa iyagu xilanaya badeecada qiimaha jaban ay Soomaalidu iibiyaan, waxayna codsanayaan in Soomaalidu ay joogaan sida qofkani uu halkani ka hadlayo. Created job opportunities because some of our sisters and our brothers, they are working for these foreigners and at the same time they bring their goods at a low price which is affordable to the community of Deep South. Kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jirto wax waraha ka soo baxay safaaradda Soomaaliya, madaxda jaaliyadaha, hay'adaha Islaamka ee u dooda xuquuqda Soomaalida, waxayna u muuqataa in isha laga daawanayo hantida Soomaaliyeed ee maalinca lagu hor qaadanayo kaamirada horteeda. Mohamed Iqmusan Nur, Daq Darajo, Universal TV, South Africa.